yari waxaan ku ogaanay annaga haynay ahmed waxaan u siinay annaga haynay jigjigu yimid jigjiga markuu yimid hotel jigjiga international hotel buu degay halkaasu degay oo yar xanuustay maalin baan la kulanay oon fiicanahay ba nagu yiri xoogaa cabasho ma laga hayaa kashidii waan ka wareynay waa u imaananay adugu maalintii igu iska xanuunsanayay laakiinse xanuun saayna masan ahayn maalintii dambe buu xoogaa xanuunka ku soo batay adugu casarkii waa wayna waa ka tagnay haddana haminkii haminkii waa xanuunsaday ma garatay haminkaa markuu xanuunsaday waa la joognay adugu haminki waagu nagu beriyey laakiinse uu noo sheekeynaya uu fiicnaa adoo roortii laaydu ka quraacanayay caadi buu ahaa markii aroortii saddex saac ahayd ama sagaalka subaxnimo dad soo yaqaaniin qofba horta xaaladiisu waxay gashay critical oo aad u adkaatay ilaa iyo sagaalkii ilaa iyo intuu ka go-ayey adugu hoteelkii uu yaalay koomana uu iskaga jiray intaa koomadaas uu ku jiray adugoo afar saac meelaha shan saac iyo horta markii hore isbitaalka waanu dacay inaanu geyno markii hore uu hadlayay aroortii ma garanaysaa maadaama wuxuu yidhi dakhtarka ma doonayo inaan tago oo dhakhaatiir aan isku barofeshinaalayo saaxiibanahay baa jooga waxaanu baahanay iga qabanaya dhakhtarka haddii wax laga baahan yahay iyaga iga soconaa la hadlaya waa laiga keenayaa marka meesha aan jooga baa laigu dabiyoyaa iyo horta kii allah qofna kiisi horta day gasho ciran baakina sama garatay marka ninkan iyo nimuno dea iskaxaanool marka caboosha lala qabtay aduu uu shubnay uu fuuq baxay marka markii dambena bhkiisa hoos u dhacay sankortiisa marka baasha sankortiisa muu dhintaan wader baanu waxaanu isleenahay bhja mukhtaarow iyo sababta keentay laakiin isaga ayaa wuxuu noo sheegay markaanu ku diray maxay ayay tahay oo wuxuu igu yiri cuntadaas islaabtay baanu male marka adugu cunto unbay waxaanu tacaloosho cuntada maxay sii tahay iyo xaggee ka cuntay iyo arrinta maana gelin marka xasiraadu maan iska moweyna marka hore marka waxaan islaanay soo dhamaanaya ni horta covid nineteenka waa lanooga sheegay inuu geeriyooday ma garatay laakiinse anagu arrintaas midaan aaminsannahay maaha ma garatay dee covid nineteen calaamada lagu xusaayo isbedelo badan buu soo maraa malaaraa soo maaha ninka wax marxaladihii oo soo maray ma jirin jirin suliyiinta dowlad deegaanka waxay noo yimaadeen markuu koomada galay oo uu muddo dheer ku jiray bay noo yimaadeen waxay noo sheegeen deena meel hospitaal la geynayaan markaas diyaariya nagu dheer hospitaalkan geynanaa kabacdi waan diyaarinay waxaan ku sheegay markiina soo ceeaan baraaskii waynii soo dirnay waynii imaanaysaana u go-ayba intaysan baraaskiina soo gaarin baaritaankan dhigag laga qaaday ma jireen waxaan ku sheegay markuu xanuunsanayay ma garanaysaa intuusan xaaladu isbedelin marka dhigagaasa laga qaaday sambalo laga qaaday way jireen marka dee sambalahaasa la qaaday oo jira dhigaga in laga qaaday haatan maxaa laga yeelaya ma baaritaan baa lagu celinayaa meydka cali khaliif mise waxaad go-aansateen in la aaso waxay u badan tahay in baaritaan la geeyo annaga codsanan in loo baaro baaritaanka dambede meesha laisla qaatay ciddii samaynaysa ama meesha loo qaaday lagu aasaya lagu sameeyo ama xaggan baa lagu sameeyay adugu meesha laisla qaatay mi samayso ee macquula noqotoon baa lagu baaraya insha allah muqdisho lagu arki doonaa sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodi wax la dhiga caynkoodi shirkad ku caan baxda shaqaalo loo carbiyey howl wakhti cayiman ku idleeya cawad construction company cajiib maaha waa cajaayib haddaad hayso cuud ka saar kirada ciilkeeda calaacalka joogtada qoyska ugo aqalada cajiib esh calaa dhismo fo bangalo bangalo fo blood misblood masjid bakaar iskuul sariibad u dhis bulshada u iibi carruurtaada ku casuu marwada maxaa faarad cudoon adeeg ku cuntama cawad construction company ku diyaar waxaa caynad alminium agab fanager ku cilti sida albaab daaqad qalabkii guryaha xafiis caan walba leh u doona cawad construction company allayaa cisa makiinada jaajuur u codeeya cadad walba oo aad dalbato cawad construction company wuu kaale laasim waa culays gaadiid ku cilbaxa laga caawo iska rogo ka dalba cawad construction company aan ku caawiyo tilmaanta waxa uu ku yaallaa cawad construction company agagaarka inaa abdinne maxdaarka sky motors ayuu u dhow yahay wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhi taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda dhismaha cudoon caasimad waxaa ku fara yaraystay construction company.